cunto karintu waxay gacan ka geysan kartaa joojinta gaajada caruurnimada, iyadoo ku dhiirigelinaysa qoysaska inay sameeyaan doorashooyin cunto caafimaad leh oo la awoodi karo. Barnaamijyadeedu waxay caawinayaan waalidiinta iyo daryeelayaasha si ay u soo dukaamaystaan oo ay u kariyaan cuntooyin caafimaad leh. Faa'iidooyinkaaga week waxay ku salaysan yihiin maybaleydka iyo habraaca cuntada ee Maraykanka. Subagga lowska iyo digirta ayaa ah qayb muhiim ah oo ka mid ah dheefahaaga week. Subagga lowska waxaa ku jira nafaqooyin muhiim u ah carruurta oo ay ka mid yihiin borotiinka, fiberka, dufanka caafimaadka leh ee tamarta u leh, iyo sidoo kale qaar ka mid ah fiitamiinada iyo macdanta aadka iyo aadka muhiimka ah. Borotiinku waxa uu muhiim u yahay korriinka iyo hagaajinta murqahaaga iyo unugyada kale ee jirkaba. Dufanka caafimaadka qaba ee ku jira subagga lowska waxay hagaajinayaan caafimaadka wadnahaaga iyagoo ilaalinaya kolestaroolka wanaagsan iyo cadaadiska dhiigga. Subagga lowskaaga ma u qalmaa week? Fur week shopper applicationka si aad u hubiso in shaygan la ansixiyey. Guji scan barcode-ka, ka hel barcode-ka ku yaal calaamada weelka. Subagga lowska waxa uu ku faafaa in ka yar 900% lowska. Subagga lowska oo dufanku ku yar yahay iyo walxaha malabka lagu daray ama macmacaanka lagu daray lagama heli karo faa'iidooyinkaaga week. Waxaa jira siyaabo badan oo loo cuni karo subagga lowska. Isku day subagga lowska oo leh xaliif tufaax ah, subagga lowska oo leh saliid, subagga lowska oo ay ku jiraan khudrad iyo rootiga sareenka oo dhan, subagga lowska oo leh boorash, maraqa lowska leh baasto iyo khudaar ama ku dar borotiin smoothie-gaaga. Ku day cuntooyinka cusub caruurtaada ama ku lug geli inta aad diyaarinayso cuntooyinka cusub si ay ugu faraxsanaadaan inay tijaabiyaan wax cusub. Inta badan subagga lowska waxaa lagu hayn karaa heerkulka qolka, laakiin haddii aad u malaynayso inay qaadan karto in ka badan 3 toddobaadkii in la dhammeeyo weelka buuxa, way sii dheeraan doontaa haddii aad ku riddo qaboojiyaha. Haddii subagga lowsku aanu ku qusayn adiga, isku day inaad ku iibsatid digirta qasaacadaysan ama la qalajiyey. Faa'iidooyinkaaga week aad bay u badan yihiin, waxayna siiyaan faa'iidooyin caafimaad oo isku mid ah qoyskaaga. Waxaad ka iibsan kartaa 1 weel oo subagga lowska ah, 4 qasaac oo digirta ah, ama 1 kiish oo digirta qalalan ah, subag kasta oo lowsku ku qoran yahay faa'iidooyinkaaga. Daawo wax badan oo cunto karinta ah fiidiyowyada week adigoo gujinaya badhanka daawashada ee cagaaran.